dadweynaha ku nool Soomaaliland markay daawadaan sawirada deeshooda macallina way arkeen horta siduu egaday meesho inayna garoon u egeyne ay gege bannaan tahay waxa naga dambeeyo xagga dambe aad ka arki kartaan halkii laga maamuli jiray markii airport buu ahaa markuu airportka ahaa halkii laga maamuli jiray oo saaga tacdi yaabtaan oo imiga ay xayawaan ku dhex baqtiisan yihiin soo aragnay waxaa kaloo markhaati maragma doontaa dadkii ka dhoofay oo la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga faadumo sciid ay joogto oo maryani ag joogto oo ay ka dhoofeen oy lix sano ka hor airborkani u shaqayn jiray ka dhoofi jireen hadda waxa mushkiladdu tahay oo isweydiin leh toddoba sano ka hor airbor shaqaynayey maxaasaan u galay in wax ku darsamaan bay ahayd waxaanase laakiin lay aanan aad uga sii yaabaynin airborka boorama toddobiyo sagaashankii baan ka soo degay oo diyaaradan kaga degay imigana meel jirtaba maaha waa la midun isaguna markaa markaa dheeraysan maayo wax fog igu noqon mayso kii aan ka degay burcana waa la mid markaa adduunyada dowladuhu waxbay ku daraan wixii jira laakiin wixii jira lama baabiiyo waa nasiib daro airbort toddoba sano ka hor shaqaynayay inuu maantana seanu egaado oo la baabiiyo ceergaaba waxay u jirtaa hargeysa ugu yaraan 700 kilomitr kama maaranto airbor ceerigaabo waxayd airborka ceerigaabo in hore loo mariyo oo maanta si layskugu xidho gobolka ugu weyn Soomaaliland oo 40% ku dhowdhow oo khayraadkiisu ugu badan yahay inuu maanta ka xidhnaado dalka kale waa nasiib darro airborka wuxuu isku furayey waxaan rajaynaynaa dadka reer ceerigaabo markii hore waxaanu nimidnaa inaanu kaadhka qaatan iraad laakiin imaga waxaanu ku adkaynaynaa inay kaadhka qaataan oo ay ayahoo kaga tashadaan waxaan u sheegaynaa waa arkaan haddii airbor toddoba sano ka hor shaqaynaysan u egyahay waxalla wixii kale baahiyaha ahaa ee gobolkani ee loo baahnay wax laga qabtana sidaanbay toddoba sano dib ugu dhaceen maalmo ugtalagal baa talow wax looma waayin kolleyte dee garan maayo anu waxa laakiin saa loogu galay airborka saa loogu galay wixii kalena waa la mid un baan u malaynaya haddaanu waddani nahay waxaan ballan qaadanaa anagoo ilaahay in la kaashanno markaanu kursi ku fadhiisanno inuu airborkani shaqayn doono maaha keli haatee uu noqon doono airborada la yaqaano ee bini aadmigu ka soo degaan oo aanu seen ahaanaynine aanu bedeli doono haddii la yidhaaho waayo waa loo baahan yahay gobolkani oo gobolkii ummaddu ay asalkeegi deganaan jirtay ee ay ka fircantay waa gobol khayraad leh oo gobolka ugu badan ugu weyn Soomaaliland waa gobolka aan rabna in waddanka intiisa kale laga masruufo haddii laakiin uu kala go-o waddankiiba laga xiray dee waxba laga qaban kari maayo annagu waddan haddaana waxaanu ballan qaadnaa reer ceerigaabo iyo reer Soomaaliland baa u baahan in halkan la dhiso dego airborkan ceerigaabo keli ma baahne Soomaaliland baa u baahan waay gobolkan waa gobolka khayraadka waddanka laga masruuf doona ku yaallo marka waxaan anagu ballan qaadanaa xisbi ahaan maalinta aanu fadhiisano kursiga ilaa idinkan waanu fadhiisan doonaay inaanu airborkan iyo waxalla wixii kale ee gobolka waayeenba inaanu soo celin doono oo ilaahay idankii sanad dabadeed bishaa bisheed aanu soo mari doono isagoo airbor aanu kasoo degi doono haddii ilaahay yidhaaho ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu noo qadaro onaguna kaalmeeyo dalka intiisa kalena wax ka qabanno ceerigaa waxaan leeyahay kursiga in qaata kaadharka kaadharkii baray bilaabmayaan kaadhka qaata ciddii aad idistiraahdaan aayihiinaa ku jira waad aragteen toddoba sano ciddii idin maamulaysa say tahay ciddii aad tiraahdaan aayihiinaa ku jirta u codeeya hadhow ha calacalina aad iyo aad baad umaadsan reer ceerigaabo waan salaamayaa Soomaaliland ha noolaato xisbigoodeenna ha guulaysto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu